السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا داود يالا تلفشن كعالمي غاي ستار تي في يو برنامج كيني عافي مادكا كاسو ان كسو قادن شرني الابا عدرادا كودعا ادميغا بلسي عاوا وكدويني هاي برنامج كينو برنامج دي هوري لغا قبن شري تلفشن كان ستار وحنو كو ايغينا هميغا دالين يرادا يو هرمارين تا عافي مادكا دالكا maanta waxa marti inoogu ah barnaamijkeenan wiil da'yar oo dhigta caafimaadka noqon doonana hormoodka dhakhaatiirta insha Allah dalkeena wiilka waxa lagu magacaabaa Cabdiqani Cabdullaahi Difaawi Cabdiqani baan ku soo dhaweynaynaa barnaamijkeena soo dhawaa Cabdiqani aad baad mahadsantihiin assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhammaan hawl wadanada تيفيق عالم غايستان ان آد بدو ده سلامتيهين دمانتيهين ان اونكو فرحسان اينا نقضو برموج كان كيكي وقوه الرئي ان كيكي قيب قالو ان واح بدن نوان فلايا ان شاء الله اينا نسوي دار سنتون آد بدن مهسنتيهين واي هاي عبد قني واحد هاي ارضي برتا كل يدا عافماتكا نقون دونونا مستقبلكا دخاتيرتو دي محاد كود دورتي كل يدا هكليكا قدواناتي كل يداني ان horto waxyaabo badan ba jira oo saameyn ku yeesha qofka marka uu nool yahay waxyaabaha qofka ku yeesha saameynta waxa kamida bulshada iyo dadku la nool yahay oo waxa qofka saameeya waa deegaankiisa deegaankaana qofka shape gareeyo sidoo noqonayo iyo xaaladihiisa waxay ku xirantahay kulba deegaanka qofkaasi ku dhaqan yahay waxaynu ku noolnahay bulsho in badan culada ku soo jirtay qabiyo badan ku jirto in badan kala daadsanayd dal in badan aan dowladnimo yeelan marka oo qaxitaan fara badan ay dhaceen marka waxaad moodaa waxyaabihii aasaasiyadka ahaa ee bulshada heli jirtay inay aad uga dhiman tahay bulshadeena marka anigu hadaan gaani aan uga hadlo waxaan caafimaad ku doortay caafimaadku waxa weeye sida caadiga ah markay noqsoonahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulsho loo qaban karayo maxay ilaa qofku uu karaamaysan yahay oo qof kastaba karaam u leeyahay marka inaad qof bini'aadama caawisa waxa weeye oo ku sharaf markaan arkay sida ay dadku caafimaadkeena u hooseeyo iyo sida aanay bulshadu ugu dhiirranin inay caafimaad bartaan ama u hawlgalaan ayaa iga dhigtay inaan caafimaadka barto waxa jira difaawiyo dhalinyarada caafimaadka barata waxa soo wajahaa caqabado aad iyo aad u fara badan taas oo ay tahay waxa jira waqtiga ay baranayaan waa muddo aad u fara badan marka loo eego kuwa kale ka waran carqaladaha sida looga gudbi karaa carqaladu wallahi laba dhinac baynu qaadi karaynaa oo mararka qaar waxaynu eegi karaynaa bulsho ahaan qofkii siduu arkaa ama hamigu qaadaya maxay leegyahay marka qofka hadduu aaminsan yahay hamigu qaadaya hami dhakhtarnimo oo kale inuu yahay ama hami uu bulshadii wax u qabanayo aayad qur'aana waxay tiraahdaa waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica qofka hal qof nooleeyey oo noloshiisa sabab u ahaa waxay la dhigantay isagoo dadku dhan nooleeyey marka qofka aaminsan in uu barashada caafimaadka uu ku caawin karayo inuu qof uu ilaahay raxmad uga dhigo uu ku caawiyo way aad fududaanaysaa inuu 7 sano eego laakiin aniga ahaan waxay igu dhacay ama markaan eego 7 sano horta 7 sano ay badan tahay maxaa yeelay qofkii kula soo baxay secondary-ga imika kuwiila midka haameyba inay master dhameeyeen ama ay degree 2 wadaan ama markaad eegto bini'aadamka iyo bulshada sidii uu ka waxaan ugu kala weyn yahay marka qofka hamigiisa ayaa xiraya laakiin way jirtaa oo bulshadu way ku jiidaysaa waxa qoonaysa 7 sano maxaad ka dhiganaysaa 7 sano maad intaad 4 sano iska dhigatid master qaadatid maad wax kale iska gashado ka fudud laakiin markaad aragto bulshadaada dhibaatada haysata waxa weeye caqabadka waa inaad ka dhigato meel aad ka duuli karayso marka caqabadka ugu badan ee jira waxa weeye bulshada iyo waqtiga eegaya laakiin aan eegin qiimaha uu waqtigu leeyahay iyo intay dadku baranayaan marka caqabadku waxa ka yimaadaan xagga bulshada oo ka yimaadaan oo haddii artiga la dhiriyo oo lagu yiraahdo dad baahan baa ku jooga oo maanta magaalada waa lagu baahan yahay ama arday dadkii ku baahan yihiin ama hooyada ayo baahan baa halkan taala laakiin adiga oo aan dhaqtar ahayn waxba u qaban karmaysid haddii aad kanuma qabato waxba baranmaysid waa tahay sidee baad dhalinyarada dalkeenu isku kaashan karaan una horumarin karaan caafimaadka horta siday isku caawin karaan waxay tahay in
لسكوني مع دهرت أو وحي آراء اللي سويدر سنة اللي سويدر سدو وح كسي هرئيسات هاس قف كي مكوكو أنتها إن إدن يرتي هرتو آمنان تدكي ووينا وين أرجنا ما أنت سومالي لان إيه سومالي هاتو نسكو أجنو ولا بد لو كردون بين رهنا كما هلا سياسة لكن وح كهاد لي عاف ما ذهان هل كي منتك لتاجين أفر لا تكي سنة ما تطويل لا تكي سنين شنين نكو عاف مات كي نود اسمال لغي يابا أو وح كرب وصو صعودا مركا بلشاهان وي سبدلي كريان وواحد إسعاويان أو يقطهم وقطها لقلان إن dadka wax loo qabto oo kii dhibaateysan la caawiyo oo isku yimaadaan ay aarada iyo fikrada isweydaarsadaan waxaan aaminsanahay wax ka qurux badan dadkeena maanta jooga inay soo saareen maxay dadka maanta jooga halku caafimaadku taagan yahay dad baa keenay inaynaa ku halkii ka seed aan baqaadno aan dib u sii eegno oo dhalinyar soo sii qaada waxa weeye iyagii baa u bixay dalka ah oo laga fadhiya waa tahay Cabdiqaniyo waxa jira jaamacado fara badan oo dalkeena ku yaala kuwaas oo soo saara sanadkii walba kumanaan kun oo arday khaasatan caafimaadka barta sidee baad oran kareysaa ama jaamacadahaasi wax ma ka qayb qaataan oo ardayda ma dhiri geliyaan oo filal ma u baxaan ama idinka ma idin kobciyaan kartidiina horta jaamacadaha wallahi dalku aad bay u fara badan yihiin oo gobollada lixda gobolba jaamacado way ku yaalaan inkastoo aanay ama isku maqaam ahayn oo kale ama dhaqaalaha ay haystaan ay dadku caawin karaya aanay isku wada mid ahayn laakiin haddaan ka hadlo imekaan waxaan dhigtaayo kala jaamacadda Hargeysa ee caafimaadka dhigta ee way jiraan hay'ada caawiya oo kale oo loo baxo community marmarka qaar amaad bulshada in la soo caawiyo loo baxaa way jiraan laakiin ha jiraan miyay u jiraan sidii dadku baahida taala iyo bixitaanku miyuu isleegayahay waxaan filayaa marka sida dhabta laga hadlayo bulshahan ardayahan dhalinyarahan uma baxno uguma kacno dadkeena baahan sida ay xaaladu tahay waxaad moodaa qof kastiba wuxuu ku qanacsan yahay Hargeysa iyo dhakhaatiirta jooga maxay la maanta qofku markuu Hargeysa dhex jooga wuxuu la kulmayaa dhakhaatiir fara badan oo takhasusa wuxuu la kulmi karayaa kii lafaha wuxuu la kulmi karayaa kii xanuunada guud waxyaabo badan buu la kulmi karayaa laakiin ma ogsoona qofka Hargeysa ka dhex baxsani qofka ku dhow ama yaala tuulooyinka magaalada ka baxsan xaaladu ku sugan yahay ama hooyada halkaa ku umulaysa xaaladda ku sugan tahay marka bulshadii jaamacadihii inay ardaydu u qalabeeyaan ay u habeeyaan si ka duwan sida imika wax loo dhigto maxay la imika wax loo tagaa sidii iskuulada waxba la dhigtaa waa laga soo noqdaa marka ma aaminsani wali jaamacaduhu si dhameystiran ayay u caawiyaan ardaydu si ay u hesho waxay uga baahnayd bulshada inay ku caawiso waa tahay Cabdiqaniyo waxaa jira dalkeena waxaa ku soo badanaya dhakhaatiirta caafimaadka ee ajnabiga ah sidee baad maxaad u aragtaa adigu dhakhaatiirta ku soo badanaysa dalkeena iyo fikrada laga aaminsan yahay dhakhaatiirta wadankeena kulli waxa laga aaminsan yahay wallahi fikrado badan waa laga aaminsan yahay oo ay ka mid tahay inay yihiin dad soo shaqo tagay ay ka mid tahay inay yihiin dadan cilmiba lahayn ay ka mid tahay inay yihiin dad darab autiskeeda adduunyada ah marka kulli waxaan leenahay wasaarad bay leenahay qofku inuu dalka u shaqo yimaada caab maaha oo haddii qofka aqoontiisa iyo kartidiisa uu wax inoogu tarayo dhibaato inoogu ma haynayo laakiin mushkiladu waxay tahay Soomaali ahaan innaka imisa dhakhtar oo takhasus baa jira haddii aanu qofkii maanta xanuusta oo aan lagaba helin dhakhtarkiisa takhasuska ahaa inuu berri toolanin ganacsadihii uu dhakhtar takhasusa keeno deeb qofkii bulshadii baa caafimaad u tahay marka in la keeno dhakhaatiir takhasusa oo wixii ugu loogu talagalay bartay oo bulshada caawisa way fiican tahay laakiin mushkiladu waxa weeye ma soo shaandeynaa oo ma keenaa dad takhasusa mushkiladu waa taas maaha in dhakhtarka la nacab yahay jaanibka laakiin waxa la nacab yahay waxa weeye qof aan waxba baran hadduu maanta dhakhtarku u sheegto waa mushkilad weeye marka taasa dhibaatada ay dadku ka qabaan waa tahay weli waxaan ku guda jirnaa daawadayaal barnaamijkeenii in kaga hadlaynay hamiga dhalinyarada iyo caafimaadka waxaan ku weydiinayaa oo kale Cabdiqaniyo waxaa jira waxyaabo far badan oo maartay dadkan dhakhaatiirtan imika wadankeena wad arkaysaa gabaabsi bay sii yihiin oo dadku da' ba imanaysaa dhakhaatiir cusub oo manfacaad leh sidee loo soo saari karaa dalkeena waa su-aal fiican su-aashaasi waxaa loo soo saari karayaa horto in qofkii dadkii baranayay horto intaan dadkii soo saariyay loo tegin qofkii baranayay inuu garto uu qaado yoolka uu qaadayo muxuu yahay hamiga uu qaadayo muxuu yahay fikirka uu doonayo muxuu yahay markaynu garano marka waxaynu qaadayno iyo yoolka aynu tiisanayna wuxuu yahay ayaynu dadka wax bari kareyna caafimaadka looma galo in magac lagu yeesho sida caadiga ah ay ka hadlayno marka shuruucdiisa caadiga looma galo
inaynu ganacsi ku faa'idno looma galo inaynu cid kaga aargoosano looma galo in qof wax kugu yeelay aad wixii kaga daba tagto caafimaadka waxaa loo galaa waxa weeye qof ilaahay ku baday dakhtarku waa inaanu noqon dakhtarkii maanta dadku ay ganacsi u furan lahaayeen uu noqdo tog ama waddo ay naxariista eebbe u soo marto cibaadihiisa baahan marka waxaa la soo saari karayaa qofku markuu aamino yaa tahay adigu maxaad doonaysaa inaad qabato ma ganacsi baad u furanaysaa dakhtarnimadaad furanayso markaynu helo dadkii hamiga iyo yoolka lahaa ee doonayay inay wixii soo bandhigaan ayaanu markaa wax la bari karaya marka marka iyagu dadkii la helo waxa wax loo bari karayaa in laga shaqaysiiyo jaamacadihii la qalabeeyo wada shaqaynta bulshada iyo ardaydana la xoojiyo maxaa yeelay ardayga hadduu 4 sano dhiganayay publicals aanu weligiiba publicals meel lagaga sheekeynaya ama community baa rag dee waa dhibaato ama aanu uba sheegi karayn kajaarkiisa ahee xashiishka hortiisa ku qoba aanu ku odhanayn ka qaad taas waa dhibaato waxay noqonaynaa un dad cilmiga sidii dameerka iyo cilmiga xambaarsanaa ayaan waxba ogeynay warkiisa ma kula tahay cabdiqaniyow waxaa jira marka goobaha caafimaadka la yimaado dadku waxay kala kulmaan inta badan naxariis darro iyo iscaawin la-aan ma kula tahay dadkan da-da yar leh soo baxaya in la baro iyagana oo loo qabto maaragtay wacyigelin fara badan haa way tahay aada bay u fiican tahay maxaa yeelay waxyaabahaas leedahay maanta bulshada way ka dhiman tahay waxyaabaha ugu badana ka dhiman waxaa ka mid a wacyigelinlaan bahaysa oo qofkii kuma baraarugsanaa qofkan inuu isaga u baahan yahay macnii markuu adigoo dhakhtar ku jooga uu kuu yimi uu adig kusoo magan galay hadduu dee doonaya inu wax kale gurigiisibuu joogi lahaa laakiin adigu kusoo magan galay marka inaad naxariis iyo dhibirsanaan u muujisaa waa wax qurux badan in qofkii laga dhaadhiciyo oo akhlaaqiyaadkiisa iyo qiyamkiisa la toosiyaan waa waxa keliya ee lagaga bixi karayo qof bilaa naxariista maxaa yeele qofka bilaa naxariista ahi bulsho ahaan dad ahaan iyo isaga laftigiisa bay kusoo noqotaa maxaa yeelay waxay yidhaahdaan carabtu ifcal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan waxaad doonto samee tiyo kalun baa kugu dhacaysa maxaa yeelay waxaad adigu maanta beeshinkan ku samayso waxaa laga yaabayaa haddaad adigu si naxariis daraa ula dhaqanto in beritoola walaalkaa loola dhaqmo ama hooyadaa loola dhaqmo marka ula dhaqan qof kastiba saad jeceshahay inuu kuula dhaqmo almuslimu akhu lmuslim adigoo taasi kuu dheer tahay inaad qaaday xil haddaad maalintii caafimaad barateen ama qofkaasi aanu caafimaad barteen may saarnaateen xil ah inuu bulshadii iyo culayskooda isi saaro laakiin waa xilu qofku doontay hadduu xilka isagu doontay waa inuu xilka ka soo baxo waa tahay daawadayaal waxaynu ku sii saqayaa barnaamijkeenu gunti iyo gunaanidkii waxaan siinaynaa fursad uu maxaad ugu tala gashay dadkaaga ama aad wacyigelin ama aad tusaalooyin fara badan aad siinaysaa aad baad mahadsantahay walaashay waxaan siinayo bulshada kolley waxa ugu fiicnaanaysa talo haa tala ugu fiicnaanaysa maxaa yeelay waxa laysisiiyey waxa ugu wanaagsan talada baan filaya ka dhalinyar ahaan bulshaynu ku dhex noolnahay baan odhanayaa bulshada aynu ku dhex noolnahay waxay leedahay galdaloolo badan bay leedahay caqabaad fara badan baa jira hal tusaale baan soo qaadanayaa oo ah sidaan u doonayo ama ay u fiican tahay in bulshadu ku baraarigsanaato xaaladda caafimaad ee dalku halku marayo iminka su-aal baa la weydiinayay ahayd dhakhaatiirta ajaanibkaayo kale siday dadku u arkaan anigu tan las usoo taagnaa waxay ahayd in qof faamiliga ka midi uu xanuustay markuu xanuustay waxaanu geynay cusbitaal ka mid a cusbitaalada magaalada Hargeysa markaanu geynay dhibaatada nagu dhacday waxay ahayd in lagu yidhi qofkan qofka stroke baa ku dhuftay ama faalig baa ku dhuftay marka already coma ku jiray qofka xanuunsanaya marka qofkii markaanu geynay waxaanu lagu yidhi ma dhigi karaysaan koodii duhurnimo weye ma dhigi karaysaan baa lagu yidhi awoodaad ku dhigtaan meesha uma hayno oo dhakhtarkii nama amrin goorbaan dhakhtarka sugnaa waxaad sugaysaan baa lagu yidhi ilaa saddexdii barka galabnimo ama salada casar wixii ka dambeeya ayuu dhakhtarku yimaadaa qofkan waxaa kaga furan madaxa stroke baa ku dhacay wixii doonaa ku dhici karaya adigu hawsha way nagu dheeraatay markii la geeyey dhakhtarkii yimi sawirkii laga soo qaaday saacadi kadib wuu dhintay maxaa yeelay mushkiladdu waxay ahayd qofkan xataa iska daa inuu wax u qabtaan maysiin qadarintii ay siin lahaayeen marka waxaan usoo jeedinayaa taladan soo jeedinaya waxay tahay halkay dadku ka dhaqaaqaan ama ay wax ka noqdaan waxa weeye shabaabkoodu markay wax noqdaan dhalinyartooda markay wax noqdaan kuwa soo kacaya markay fikirkooda iyo bedelaan iyo siday u fikirayaan maxaa yeelay naf kastiba waxay ku xidhan tahay inta ay ku hareereysan tahay qofku markuu naftiisa bedelo
isku day ayuu wax bedel karaya maxay la sida caadiga fikradaha qofka binaadamka ku soo dhaca inta ugu badan waxa weeye xumaan ba ku soo dhaca ama negative ba ku soo dhaca waa ka ilaahay bay leeyahay inna nafsa la amaratun bisu naftu waxay ku faraysaa xuma marka mushkiladeenu waxa weeye xumaha ayna fartay bay inaan ka soo istaagin marka hadii aynu ka soo istaagno waa inaynu bulshadii sideen uga faa'iideyn karaynaa waxaynu baranay cilmiga ma laayna baray waxaan soo dhiganaynaa 8 sanadood oo dugsi hoose 4 sare todoba jaamacada hadana qofkii laga yaabay inaan bulshada wax ku celin marka waxaan kula talin lahaa aynu bulshada aynu wax u kacno aynu bulshada bedelno aynu noqono inaku jiilka wax bedela maanta ee isku dayay inay wax cusub keenaan maxay ila qof kastaa wuxuu bedelaa inta u dhawdhow haduu qof kastaa inta ugu soo dhawdhowdo way iswada bedeli karaan sabaan qaba dadku ina saanaaminsanahay marka waa inaynu bulshada intaynu caawin karayno aynu caawino iska wax u qabsado waxyaabo ugu wanaagsan banaansana talada uu soo jeedeyna waxa aad lagu sii jeedinayaa walibana dhalinyarada baranaysa caafimaadka dahadaba daawadayaal guntiye gunaanidkii barnaamijkeena ay soo gaarnay hadan oo kale ka bixi jiray telefishinka caalamiga ah Star TV waana ku mahadsan yahay Cabdiqani oo isaguna sigeenay naga aqbalay dhammaan waxaan mahadcelinayaa halwadeenada telefishinka caalamiga ah Star anigoo idin tabinayo ah Nasri Kayf waxa idinkaga tagaya wabillahi tawfiq